suuratul casr, suuradan waa makiya, aayadaheedi waa saddex. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan aad bay cajiib u leedahay, gaabnideedii waxay ka hadlaysay ismalaha. Saxaabtu waxay ahaayeen markay kulmaan ay meel isugu yimaadaan, ma kala tegi jirin ilaa midkoodi suuraddan uu ku dul akhriyo kan kale. Laba haday yihiin xoogaa ay sheekaystaan markay kala tagaayaan, suuraddan bay akhrin jireen. Suuratul casri, ilaa dardaaran baa ku jiro, dardaaran ayaa ku jiro. Waa suurad aad u qiimo badan weeyaan. Tayib, bismi illaahi araxmaani araxiim. Walcasri, zamanka ayaan ku dhaaranayaa, ama walcasri, xilliga casarka, waqtiga casarkaan ku dhaaranayaa, labada baa sax. Ama zamanka dheh ama waqtiga casarka dheh. Inna alinsaana, insaanka, yani jinsul insaan weeyaan, la fii khusrin, khasaara ayuu ku dhex sugan yahay. Wax alla wixii insaan ah khasaaruu ku jiraa, dadkoo dhan khasaarii ku jiraan. Laakiin dad baa laga soo reebayaa khasaaradaas. Dadka laga helo afartan tilmaamood fiiri. Ila aladiina, kuwii maahane aamanuu rumeeyey, dadka iimaanka laga helay. Kow, wacamiluu camal falay, alsaalixaati, camalyaalo wanaagsanna camal falay. Labo, watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay. Saddex, watawaasow, isu dardaarmay, bisabri, sabarkana isu dardaarmay. Afartaa sifo qofkii laga helo, afartaa tilmaamood qofkii laga helo, khasaaradaa la sheegay wuu ka badbaadayaa. Khasaarada lagu sheegayna xoolo in la khasaariyo waxyaabaas ma aha, waa qofka aakhira inuu khasaaro ku dhaco weeyaan. Khasira dunya waalaakhira. Ila aladiina, kuwii maahe aamanuu rumeeyey, wacamiluu camal falay, asaalixaati, camalyaalo wanaagsan camal falay maahane. Watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, xaqaasi diintaasi isu dardaarmayaan. Watawaasow, haddana isu dardaarmay, bisabri, sabarkan isu dardaarmay. Suuratul Humaza.